howlgalladan ayaa bilowday kadib markii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu shaaciyay in dowladda dhexe ee dalka ay kala hadleen howlgallo laga sameeyo deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danam oo kaashanaya kuwa dowladda Mareykanka, ayaa weerar waxa ay ku qaadeen deegaano sadlig u ah Al-Shabaab oo degmada Balcad hoostaga. Deegaanada Basra, Daniga Baalow, Bolokunto iyo Garasweyne ayaa ka mid ah goobaha ciidanka ay la wareegeen. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in wax iska horimaad uusan ka dhalan goobaha ay ciidanku ay la wareegeen isla markaana howlgalladu ay ka dhaceen. Hore waxa ay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle u shaaciyeen in deegaanadani ay muhiim u yihiin sugidda amniga waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar oo in badan ba amni daro ay ka dhacdo. Deegaanka Basra oo ka mid ah goobaha hadda ciidanku ay la wareegeen ayaa sida la aaminsan yahay ah goob muhiim u ah Al-Shabaab isla markaana weeraradu ay ka soo qaadi jireen. Cabdistaa Axmed Macluw, Muqalba iyo Dalsan, magaalada Jowhar.